shan iyo tobanaad ee bishan shacbaan haddii aad akriso aayadan saddex jaradaa akhriso oo aada markaasi ku tadaburto ooaada allah subxaanah wa tacaala malo wanaagsan iyo rajo wanaagsan allah subxaana wa tacaala aada ku qabtid sugo insha allahu tacaala bishaaro iyo risqi aan kaa go'i doonin idinka ilaahay sanadka oo dhan al risqu biyadilaah arsaaqda gacanta allah subxaanaa wa tacaala ayay ku jirtaa risqiga waxa uu ku goyi karaa dembi aag gashay ama markaasi sabab kale oo xanuunno ruuxiya way kaaga istaagi karaan laakiin insha allah aayadan haddii aadan dembi gelin oo xanuuno kale ay jiraan بإذن الله حنو نضا سيواد كرعي سنيسا أو إلهي وكا قادة رزق إيا مال أو أنكار نبان ربي سبحانه وتعالى وكوكو أرزاقها يا بإذن الله عز وجل بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أفرح بلقائكم وأفرح بتواصلكم معنا بهذه القناة المباركة وأنكو فرحا مروال با إن أنكو قناة كان إيا تشانل كان إن أنكو كلنا مروال با أنكو فرحا وحانا آدو ساحب بدا قيمة بدا ee hey, qaaliga ah ee hey, aan markaasi xaasidiinta ahayn ee hey, ilaahay uu saaxiib inooga dhigay ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu jannadiisa nagu arsaaqo allah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ilaahay qof kasta oo murugahaysa qof kasta oo uh, dhibaataysan qof kasta oo uh, xaajiedan ku dhegan ilaahw u uh, fududay addoonkaasi haddii muuqaalka laagnoo saaro oo uh, noosii sheergareeyo biidnillahi casa wajal rabbiyow qof kasta oo murugeysan oo muuqaalka daawaday ilahw murugada ka qaad ilaahw qof kastoo xanuunsan oo muuqaalka daawanaya ilaahow xanuunka ka fayd ilaahow qof kasta oo deemiysan oo la murugoonaya deyntaasi muuqaalka daawanaya ilaah ilaahw deentaasi u fududay rabbiyow qof kastaoo xaajo adduunyo iyo mid aakhiro leh rabio usakhir nebi maxamed sal allahu calayhi wasalam waan jecel lahay rabbiyow jeceylkiisa nagu dil rabbiyow nala kulasii maalinta qiyaamaha rabbiyow shafaacadiisa noo qadar inuu noo shafeeco rabbiyow raxmaanuraxiimow naga dhig kuwo camalka u qabanaya alla derti oo aanay istutuska ahayn ilaahow camalkeena nooga dhig mid yaqiin iyo sugnaanshayo ku sugan tahay aan ku sallino nebigeena sala allahu calayhi wasallam allahumma salli calaa muxamedin wacala aali muxamed m salayt l braahiml ali ibraahim inaka xamidumajiid allahuma baarik cla muxamedin wcala aali muxamed kamaa baaragta claa ibraahim l aali braahim inaka xamidmajidsoawaa inaan uga faa-iidaysanaa camal wanaagsan camal suuban annagoo ilaalinayna xuduudda allah subxaanah wa tacaala annagoo aanan ku xadgudbaynin oo aan ka leexanaynin waddadii saxda ahayd ee aanu ku talagalnay نقص <applause> كارتين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم آيات القرآن كانوا قاعداد وأهيد وأن هذا صراطي مستقيمًا فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون إن أنقص عنه وددعس أنه كفى إذا سرنا عملك سوبا hadday noqon lahayd si kasta iyo wax walbood awoodi kartid inaad uga qeyb qaadatid inaad kheyrka qayb ka noqotid inaad sadaqada qeyb ka noqotid inaad wanaaga inaad dadka farto qeyb ka noqotid aada bay u fiican tahay sida la wada ogyahay bisha barakeysan ee bishan shacbaan sida maalmaha kale ee bilaha kaleba ku jira qaarkood waxaa aada u badan oo aada u batay bidacada iyo waxyaabo markaasi aan sax ahayn oo markaa dadka qaarkood ay sameynayaan oo aan markaasi aan ku taagneen xuduudda ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku taagneen asalka iyo raadka saxda ah ee laga wariyay rasuulkeenna moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaana markaasi aada u faafsan camalo iyo shaqooyin iyo waxyaabo lasfarayo oo inta badan shirkiyaad a walciyaadu bilaah oo qanaad iyo jannalo laga soo sii daayo badankooduna waxaad ku arkaysaa waxyaabo lagu leeyahay waxaa sameey waxaad kusoo jiidanaysaa qof aad jeceshahay qof aad sidaa tahay yacni tilbaamooyin kala duwan oo bishan gudehda ama waxyaaba markaasi yani inta badan sixiri geli kara walciyaadu billaah marka waxaan uga digaynaa inta badan dumarka ayaa ku sirma oo ku dhaca eedadka shirkiyaadka iyo sixirka iyo abalaayada sameeya waxay markaasi dumarka iyo dadka kale waxay markaasi inta badan أي كوب اللميان أو وبشي شغدا سكو هرجل لهين وبش أي عزبون يسيان سحر كا يبلا يعني مركز ضلاسيم يو علامات يو مركزي وحياه عهد آه أو إدتك إدهايان سدان إجدبده يعني إدتك هو يكسر مايا يعني حقيقة waana arrin markaasi khatar badan oonaad ka digtoonaataan aada io aad ay u wanaagsan tahay maxaa yeeley caqiidadiina iyo diintiina ayaa laga yaabaa inay markaasi halkaa ku baxdo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa oo in badan anaga aan aragnay oo ku weydiinaya oo ku dhahaya waxaa rabaa waxaas waxaas wax lagu furo iken marka aad su-aalo weydii sidoodh waxaan waa sixir waxaan waa maxaad anaga noo weydiinaysa waxay ku leeyihiin ina waxaas waxaan rabnaa inaan sidaan ku gaarno dadku waa kala fiican yihiin maasha allah waa kala caqiido badan yihiin kuwa waxa waxay aaminsan yihiin eshayaadiinta iyo sixirka inay markaasi dantooda ku gaaraan yacni inta markaa ku weydiinaysa oo sixirka iyo dhibaatada loo geystay oo dareysan in la sixray macadaalika waxaa kula soo xiriiraya kuwo dadka sixra kuwo saaxiriina oo iska kaa dhigaya inay markaasi oo raba ku tijaabinaya waxa aada ahminsan tahay xaqiiqatan marka yaa lagu sirmin iska ilaaliya bishana maahan bishii markaasi sufliyaadka saaxiriinta inta badan ayay marka iyo dadka markaasi dumarka dagan lagu gaado weeyaan marka yaan la idiin meerinin kalimaad shirki ah oo ilaahai subxaana watacaala xarigiisa aada uga furanaysaan oo ilaahi subxaana watacaalaa دينتي سال الله ربّي قفك شركي جلا إلائي سبحانه وتعالى دو كوجا لوبي ومن يشرك بالله فكأنما خرت من السماء فتخضفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق مرقى سكجيرا إن شاء الله هيضة سدر بله بركة سن أشهر الحرم كبش سن رمضان أشر الحرم يبش شعبان بلو حجرا قفك عمل كيس إلائي سبحانه وتعالى قل بجباره يو camalka uu dhe badnaanayo oo fadli badan leh maca daalika haddana dembiga qofka waqtiyadaasi uu galo eedunuubta uu sameeyo aada bay u badnaaneysa aadbay u labjibaarmeysa iyaduna yacni sida kheyrka u badan yahay ajarka u badan yahay ayaa haddana dembigana haddaa dembi samaysid uu aada u badan yahay marka xasuusnaada insha allah ilaahay subxaana watacaala aan xusuusnaano allah aan ku xirnaano kheyrka iyo wanaagga iyo dikriga xuska allah subxaana watacaala iyo adkaaraadka nebi maxamed kasoo arooray adkaaraadka ducooyinka caadiga ah ee markaasi saalixiinta laga soo wariyey doco kastoo adig aad sameysatid oo yaqiin ku jirto aan kalimaad shaydaan loogu yeeranaynin ay ku jirtood ilaahay ku baridaa waa midda aada markaasi inshaa allahu tacaala rabbi subxaana wa tacaala hana xifdiye ilaahay yaniyani kugu qaabilayo biidnillah kugu jeclaanayo kugu arsaaqayo caafimaad kuga siinaayo bilaan waxaan ku nadiifinanaakuairnaa بشن إيه بلا عكرا خير كبدن إيه مالك استبع وحنا لو جب عين هاي إن نفس ذي هنا ذي أن كنا ذي فينا ذكر إلى هاي سبحانه وتعالى ذكر الله سبحانه وتعالى إن أن كنا ذي فينا أو أن الله سبحانه وتعالى ودوانه رسولك عليه السلام وحال جوري ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا عنق ويضربوا أعناقكم قالوا بلى يا رسول الله قال ذكر الله بشان شعبان وإن قلبك أغاد نظيفيسه وإن قلبك أغاد ظاهريسه وإن قلبك iyo wax walba oo xun wuxuuna ka dhigayaa inaan aada ugu sii diyaargarowno aada iyo aad markaasi ugu dhawaanno bisha barakaysan ee ramadaan bishan waxay leedahay rawxaaniyaad iyo cajaa'ib aada u waaweyn oo ka dhigan wax walba oo wanaagsan iyo camal kasta oo suuban oo aan samayno waxaan la kulmaynaa sida kafalaqi subxi sida waa hadda beryey oo kale sida waa beryay oo kale eyadoo arkaysa jawaabteeda gaar ahaan haddii nafsadaa meelaha aada ku sameynaysid iyo wakhtiyadaba ay yihiin wakhtiyo

dadkii wanaagsanaa ee dhaxalka diintana soo gaarsiiyey aslaafunaa yacni akhyaarta ahaa ee khayr ka badnaa si yaqiin leh oo niyaddaadana ay ka run sheegayso haddii aada u samaysid waxay kuu keenaysaa natiijo iyo jawaab markaasi wax ka wanaagsan aanay jirin tariiqadan waxaad sameynaysaa habeenka ugu horeysa ee ama habeenada ugu horreysa ee habeenka isniinta ugu horreysa kusoo galayso mise waxaad samayn kartaa habeenka ama habeenada kale ee labaad ama habeenka kale ee arbacada ama habeen kasta oo ka dhigan tobanka ama abishan ee shacbaan habeenadeeda ugu horeeya ilaa iyo kala barkayda habeenkaad doontid ayaad sameyn kartaa ayaad akhrin kartaa jumco kastana oo jimcooyinka bishan aada markaasi waad sameyn kartaa maalmaha kalena inshaa allahu tacaala iyadoona waad sameyn kartaa xuska ilaahay subxaana wa tacaala wakhti gaara oo muqayada ma jiro mar walba ay lagaaga baahan yahay inaad ilaahay xusto ood ilaahay subxaana wa tacaala baahidaada iyo xaajadaada aa weydiisato haddaba markii habeenka ugu horeysa ee adiga aada markaasi muuqaalka kusoo gaaro insha allah habeen kasta ha noqoto bil kasta ha noqoto waqhti kasta ha noqoto waxaad soo qaadanaysaa musxafkaada iyo kitaabkaaga waxaad la soo baxaysaa suuratu nuur kadibna waxaad dhex gelinaysaa lacag warqad ka samaysan oo labo xaba ah labadaasi xaba aad gelinaysid ha noqoto yacni qiimaha doontoha yeelato dollar ha noqoto shilin ha noqoto dinaar diirham yani lacagta rabta hanoqoto laakiin lacag shaqaynaysa oo laba xaba ayaad gelinysaa labadalaagood marka aagelinysid waa inay isuqiimyiiinadii boqolbqolisiadkullabada markadsidaas kitaabka aadu dhexdhigtid gaar ahaan bega ay ku taallo allaahu nuur samaawaati walard yani ay ku taalo inaad markaa sidaudesmtaaasansratnur ahinaad saanudhexdhigtid oo markii aada saan u dhexdhigtid midi waxaad u niyeysaneysaa lacagta mid ka mid a waxaa u niyeysaneysaa sadaqa ahaan kan labaadna waxaad u niyeysanaysaa magaca barake ahaan inuu ilaahay maalkaaga iyo xoolahaada kuu barakeeyo midka kalena sadaqa ahaan ayaad u niyeysanaysaa kadibna inshaa allahu tacaalaa aayadda allaahu nuuru asamaawaati waal ard iyo labada aayadood ee ka dambeysa ayaad akhrinaysaa saddex jeer lacagtana waxay ku dhex jirtaa musxafka يعني واتكوكو آخرنا يساهلكا سيقو كجرة مدوحة أنيستي صدقة منوحة دوية أنيستي مقع البركة من مقع الصدقة كدبنا أضنكو أخريو الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكات فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الامثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت اذن الله ان ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والاصال رجال لا تلهيهم تجاره ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب أفرتاس آيذوت هي أخر نيسا إيه لبدا لعقود نميش لسينا لبدا أنا واتكسي حيني أو كما إن شاء الله تعالى مركي هو بريو سبحي بريو labada lacagood midii aada u niyeysatay in aada markaasi sadaqa ahaan aada u bixisid waxaad siineysaa insha allah qof markaasi muxtaaja oo iska baahan oo faqiira oo aada wax ku sadaqaysan jirhay ama aadan ku sadaqaysan jirin iska maskiinan subaxdaasi kuusoo muraaday taasi midda magaca albaraka aada u niyeysateen insha allah boorsadaada lacagta dhexgelay halkaasa kugu jirto inshaa allahu tacaalaa lacagtaasi ha isticmaalin ama ha sarifanin ilaa muddo waxay ka dhigantay insha allahu tacaalaa labtirkeeda in maalkaaga ilaahay subxaana wa tacaala kuugu barakeeyo oo maalkaaga ilaahay barake fara badan kuugu soo geliyo muddo markay meesha ku jirto ayaad isticmaaleysaa sida kuu fiican laakiin marka ugu horreysa horaha ka isticmaalin horay suuqa ha kula tegin waxay noqonaysaa mid nasiib kuusoo jiida mid risqi fara badan ilaahay subxaana wa tacaala maalkaaga kuugu barakeeyo risqi ayaad ka arkaysaa oad heli doonto inshaa allah meel aadan filanayn iyo tiro aadan filanayn qof kasta oo tijaabiyaa biidnillah casa wajal hadduu muraadkiisa helo waba helayahe hanoo soo daceeyo oo kaliya anaga wax kala idinkama rabno ducadaas insha allah oo noogu soo daceeya inuu ilaahay subxaana wa tacaala jannada nagu kulafsiiyo asraarteeda iyo khayrkeeda ayuu arki doonaa barakadeeda iyo sida maalka ugu soo qulqulo ayuu arki doonaa biidnillah yacni waxaa ku imaanaya insha allah risqi iyo maal xisaab la-aan iyo tiri <Tipps> la-aan iyo waqhti la-aan iyo meel aadan ka filanayni asraarteeda waxaa laga yaabaa inaa dhaahdo sidee laakiin kaf yacrifuallah subxaana wa tacaala سدان سي وح كل دعان مركا دي سيد إلهي مباق لكن إن شاء الله إن أذر معجزات كبيرة سبدل وناكسا الله يحفظنا ويحفظكم جميعا ويرزقنا ويرزقكم جميعا آمين كونكن كان أسرار يسروا وما يعلم جنود ربك إلا هو جنود إلهينا مقرنكرو إلا ربي مو يعني. قدرك أنت يقين تعد آمين ee ilaahay aada ku kalsoon tahay oo yaqiinta intay gaarhsiisan tahay ayaa waxay noqonaysaa qadarkaaga tamkiinta ah sugnaantaada inaad khayrka ku sugnaato dikriga ku sugnaato baryada allah subxaana watacaalaa ku noq noqoto walaalkay walaasha muslimadda ah ee muuqaalka halkan lasoo gaaray soo daawaday walaalkay walaashaydii ilaahay subxaana wa tacaala dembigaada ha dhaafo ilaahay cimrigaa kuu barakeeyo owlaada kuu barakeeyo caafimaad allaha ku siiyo owlaadda allaha kuu cafiyo waalidka allaha kuu cafiyo فقري إيو فقير نمد الله كاسارو تاجر نمد قلب جا الله كسيه حمل إياه أور لا الله أرزاقه أولاد خير بدنه باري إلهي سبحانه وتعالى الدنيا آخرة هذا بمرات كي الله كوسهلو مقالك الله إلهي خير كله كله جعل هذا إلهي سبحانه وتعالى كوا مرتسورة الله جنة الفردوس الله كورابيو دمتم طيبين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته